madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shirweynihii ugu horreeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka ay ku tashanayaan sidii dowladaha shisheeye ee ku maalgashanaya Soomaaliya iyo weliba ayaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadana ayaa soo koobay warbixintaasi. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona la sheegay in kulankaas uu la mid yahay kulankii ay wada qaadan jireen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya uu madaxweyne u ahaa Xasan Sheikh Maxamuud. Ayaa sheegay kulankan ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrin la xiriira amniga iyo weliba arrimo kale oo quseeya maalgashiga dalka, iyadoona dalka Ingiriiska loogu wado inuu ka qabsamo shirweyne looga hadlayo maalgashiga caalamka. Waxaana la filayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb gasho shirkaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadane TV-ga Africa Cable, Johar.